Samokuar, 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 Sarreeya caalamka sulan bilay dhulkiisa. jaamacadda Burco University oo soo saarta daayir ku hubaysan aqoon akhlaaq iyo aragti togan ayaa xaflad qalin jabin u qabatay dufcaddii 12aad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi kuwaas oo tiradoodu dhammayd 580 arday waxaana qalin jabinta jaamacadda weyn ee magaalada Burco ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka gobolka ka degmada Burco xubno ka socday guddida tacliinta sare waalidiin iyo marti sharaf kale ugu horeyntiina Professor Ciise Nuur Liibaan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Burco ayaa si qoto dheer u faahfaahiyay ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Burco University waxaanu si gaar ah khudbadiisa diiradda ugu saaray hadafka iyo himilada jaamacadda weyn ee magaalada Burco aniga oo tixraacaya qodobka 15aad ee dastuurka Soomaaliland oo qeexaya horumarinta iyo kobcinta tacliinta anigoo eegaya charterka jaamacaddu ay leedahay qodobkeeda sheegaya inay siin karto ardayda ka baxday shahaadooyin kala jaajaada waxaan maanta aniga oo tixgelinaya charterkii jaamacadda iyo warbixintii ay siiyeen gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo dhiimiska kuliyaddu waxaan maanta halkaa idinka maran kacaynaa oo jaamacadda Burco idinka maran kacaysa inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii waxbarasho ee sanadihii la idinku talagalay maanta oo ay tahay 2020 madaxweynaha iyo wafdigiisa uu hogaaminayo madaxweyne aad iyo aad baad mahadsan tahay inaanu ka mid noqonay aan sharaf u yeelanay maanta inaad halkan nagala soo qayb gashay adigoo wada dheer u soo maray kana mid nahay ubadkaagii adaa noo waalida adaana noo madaxweyne dhammaan ardayda halkan joogta anigu afkoodan ku hadlayaa maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Hiiro iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa hambalyo u diray ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Burco waxa lagu wareejiyay xil weyn hadaad caafimaad baratayna waxa lagu wareejiyay naf bini'aadama hadii aad xafiis fadhiisatana waxa lagu eegayaa sida aad u gasho aan anigu koow ka ahay cidda ka soo baxday siday ula falgalaan bini'aadamka marka ay ku noqdaan ma doonay inaad noqoto dhakhtar aan soo kicin marka emergency u yimaado dhakhtarka marka gaari dhaco la bariyo la yiraahdo fur mishiinka yar oo haysta laga bariyo ma doonay inaad noqoto waxaan doonay inaad noqoto ka Ilaahay Quraanka ku sheegay maanta inuu ina kala soo qayb galo ina soo sharfo madaxweynaha qaranka iyo waftigiisu waxa keentay oo sabab u ah waa nabadgelyada waxa naftayda iyo naftiina baan u dardaarmayaa qof kasta nabadgelyadu waxbay u tahay dambay u tahay waxaan mar walba aan dardaarmaynaa nabadgelyadeena sidaan u xeejisan lahayn baad waxaan ka hambaliyeynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa oo aan leeyahay ilaaha weyne waaxidkii ha idinku anfaco cilmiga aad barateen hana idinka dhigo kii aad noloshiina ku sugi lahaydeen waalidkiina iyo idinka iyo dalkuba aad wax ugu tari lahaydeen Allah idinka yeelo geesta kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Maxamed Diriye Torno ayaa ka marakacay tayada waxbarasho ee jaamacadda Burco University isagoona hambaliyay ardayda maanta qalin bedelatay ardayda qalin jabinaysa marka horta inay ogaadaan tacliinta inaanay dhammaanine marxalad ay ka gudbeen oo maalin walba ay marxalad cusub galayaan aqoontu qofka waa inay u yeesho asluub waa inay ka dhigto qof basiida oo aan isfaanin oo aan dadka iska weyneynin waa inay cibaadada iyo alla ka cabsiga ay u dhaweyso waa inay ka dhigto qof curin leh oo han leh oo hankiisu sareeyo jaamacadda Burco waxaan ku amaanayaa inay cilmigii hoos u daadajiyeen oo nolosha dadkeena sanadkii hore markii la qalin jabinayna cilmi baadhis xoolaha ku saabsan bay wadeen imikana gudoomiyuhu wixii inoo sheegay abaaraha in ay sidii aynu u maamul lahayn in biyo dhaamis iyo dabdamis oo aynaan sanad walba u wadi lahayn ee wax in anfaca oo aynu kaga baaranayno helo
ugu dambeyntiina madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyo u diray guud ahaanba ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Burco waxaanu si gaar ah u dul istaagay qorshaha lagu horumarinayo tayada aqoonta jaamacadaha oo uu sheegay inay xukuumadda madaxweyne Biixi door weyn ka qaadanayso waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalin jabisay macallimiintooda waalidkood hooyo iyo aabbo iyo intii ka soo qayb qaatay oo dhan waynu mahadnaqaynaa waynu hambalyeynaa waxaynu bogaadinaynaa inuu mahadnaqaynaa aasaasayaashii jaamacadda Burco ee fikradda keenay ee ku calooladeygay iyagana wixii dhintayna waa u ducaynaynaa kuwa nool waa u mahadnaqaynaa waxay abuureen halkaa aynu maanta joognay arkayeen 12 sano ama 16 sano ka hor inay tan oo kala qabsoonto aad baynu ugu mahadnaqaynaa kuwa dhintayna waa u ducaynaynaa ilaahay ugu naxariistay anigu iyo wafdigii la socday waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gobolka Togdheer sidii weyneed ee qiimaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen waxaan oran karaa soo dhaweyntaasi waxay ahayd mid qaran waayo nin karmeed iyo oday iyo midba ku ka ixtiraam badaa madax dhaqameed siyaasi cid waliba meel fog oo magaalada ka fog bay naga hor yimaadeen jaamiciyiinta iyo researchka la sameynayo iyo aqoonyahanka waxaan soo jeedinayaa inaanu ka fakirro dadkeenan ama ay la yiraahdo barakacayaasha ama dhalinyarada mustaqbalka shaqadoonka inaanu ka fikirro sidaynu u dejin lahayn xeebaha oo ay u abuuri lahaayeen nolol dhaqaale leh Cabdiraxmaan Trike telefishinka Horyaal magaalada Burco